وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما وسلام يا أرضي ذا لسعة برمامج كان لو قلت بيه هو ذا يا كبره تي في قرن كي إذا عدا وحوي وكلاس كوباد شابتر كيس كوباد تيرم كي هره أيانو بلابنا أو إنه بلاب ما يمانتا وحنا كبلاب ما يموضوع كوباد وحنو لحكي لنا مركا أو إنه برنا لنا مركا سمحي أو إنه بيجي لنا عشر كيني كوباد يا شابتر كوباد aan waxaan ka bilaabaynaa chapter-ka koobaad chapter-ka markaas maxay leeyahay sanwankeenii mowduucaynu maanta qaadanayna waxa weeyaan geographies 5 themes mowduucaynu qaadanayna waa geographies 5 themes oo ah aan markaas maxay chapter-ka koobaad ee class-ka koobaad ee form 1-ka oo ah inaan ka bilaabayno markaas maxay introduction mowduucaynu waxa noqonaya markaas maxay inaynu introduction to geography and chapter ka waxa loo yaqaan geographies 5 themes shanta mawaadi ama shanta mawduuc geographiga themes marka aanu leenahay waa shanta mawduuc ama shanta topic ee uu ka hadlayo markaas maxay ee uu ka hadlo geographigu ayaa loo yaqaan mowduucaynaa ama topic-eenaan aan waxaanu markaa isweydiinaynaa geography ardayay aan mowduuca geography-gu arayga geography first of all waxaan ka bilaabaynaa geography inaynu markaas maxay definition inaynu definition ka bixino oo aanu definition-kiisa wa this the geography aragana xaq u ka soo jeeda definition-ka koobaad waxaanu ognahay aragani waxa uu ka kooban yahay the term geography ardayay the term geography is composed of two Greek terms laba eray oo Greek ayuu ka kooban yahay kuwaas oo kala ah geo meaning oo macnaheedu yahay luqadda Greek marka loo eegayo sidoo noqono eras land sidoo kale or train oo wuxuu ah markaas maxay dhulka waa geo oo macnaheedu yahay earth land or train oo markaas maxay marka luqadda ingiriiska intuba ay yihiin dhulka sidoo kale and graphia weeye aragasi luqadda Greek-ga waxa weeyaan graphia oo macnaheedu yahay isna oo macnihiisu yahay meaning macnihiisu noqonayo to write or to describe
about the earth in dhulkii la sharaxo about the earth eregani waxaanu naqaanaa marka hore geography inuu ka kooban yahay markaas maxay labadan eray ee greek ah oo markaas noqonaya land and description ama land and markaas maxay to write something about the land in dhulka wax laga qoro markaynu markaas soo gunaanadna waxa weeyaan muxuu geography macnihiisu wuxuu noqday meaning of geography waxaanu haynaa meaning of geography macnaha markaas geography-ga ay noo soo baxay waxa uu noqonayaa description hadda wuxuu noqonayaa description of the earth description of the earth waa sharaxaadii dhulka waa sharaxaadii markaas maxay in dhulkii la sharaxo oo wax laga sheego in dhulkii la sharaxo ayaa loo yaqaanaa markaas maxay geography and waxaanu eegaynaa slidekeenna casharkeenna inu dhex gelaynaa topigeenu ka hadlaynaa waa geography and it is five themes geography and it is five themes geography-ga iyo shanta mawduuc themes markaynu leenahay ardayay waa topics themes markaynu leenahay ardayay markaynu themes ka hadlayno themes markaynu ka hadlayno waxaynu meeris aynu u jeednaa waa maxay waa topics waa topics marka shanta topic ama shanta mawduuc ee uu ka hadlo geography-gu ayaynu ka hadlaynaa shanta markaas maxay topic ama shanta mawduuc ee uu ka hadlo geography-gu introduction to geography geography waa field of study waa mawduuc barasho waa mawduuc barasho geography the term geography is composed of two greek terms laba eray oo greek abu erayga geography ka kooban yahay ayuu ka sameysan yahay ka kooban yahay erayga geography waxa uu isugu jiraa oo uu ka kooban yahay laba eray oo luuqada greek ah those terms are labada eray waa geo meaning oo macnaheedu yahay eras dhulka ayaa loo yaqaanaa oo greek-gu luuqadiisa hooyo marka uu ka hadlayo dhulka wuxuu u yaqaanaa geo land or terrain intuba waa dhul ayay intuba saddexda erayba sheegayaan and graphia oo macnaheedu yahay written about in wax laga qoro written about in wax laga qoro markaasi or describing the earth ama dhulkii in la sharaxo geography marka waa maxay waa is the description of the earth geography marka macnihiisu the meaning of geography waxa weeyaan waa is the description of the earth waa sharaxaada dhulka waxaynu eegaynaa eragani taariikhiyan xilligii soo baxay iyo ciddii markaasi maxay ugu horreysay isticmaashay Eratosthenes waxa weeyaan waa ninkii ugu horreeyay ee isticmaala erayga geography Eratosthenes waxaa loo yaqaanaa ardayay father of geography waxaa loo yaqaanaa father of geography father of geography baa loo yaqaanaa muxuu ahaa wuxuu he was a greek scholar he was one of the ancient greek scholars aristotle was one of the wuxuu kamid ahaa mid kamida buu ahaa one of the ancient greek scholars mid kamida markaasi maxay culimadii xagga maadiga cilmiga maadiga scholariskii aqoonyahankii markaasi greek ayuu ahaa waxa la yidhaahdaa oo loogu yeedhaa ninkan inuu yahay father of geography because of he was sababtoo ah wax kale father kumuu noqon laakiin wuxuu ahaa he was the first person wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay to use ee isticmaala the term geography erayga geography qofkii ugu horreeyay ee isticmaala ayuu ahaa that is why call it taas sababtaas ayaa loogu yeedhay inuu yahay father of geography
xilli muu isticmaalay wuxuu isticmaalay taariikhdu markay maraysay 276 BC taariikhda ay yiraahdaan ama markaynu BCE islaamig markaynu qorayno oo ah before common era before common era loo soo gaabiyey erayada soo taqaano common era wixii ka horeeyay markaasi maxay waaga caadiga ilaa laga soo gaadhayay taariikhdan isaynu naqaano dib ay u soo socotaa 494-99 oo BCE xilligaas ayuu isticmaalay waqtigaas ayuu isticmaalay marka that is why ayaa loogu yeedhaa Aristotle was one of the ancient Greek scholars who called the father kaasoo loo yaqaano father of geography buu ahaa he was the first person to use the word geography waxaa ninkii ugu horeeyay isticmaalay erayga geography taariikhdu markay maraysay 276 ilaa iyo 499 BC before common era and waxaan isweydiinay ardayda soo gaadhay what is the geography definition ka ardayay and markaynu eraygan qeexayno and slides-keenan ama casharkeenan hor yaala waxaanu ku qeexaynaa oo aynu ku macneynaynaa geography-ga intuba markaasi erayadan aynu ka bixinaynaa waxay macneynayaan ku aroorayaan geography waa is the study of the earth waa barashada dhulka as a home iyadoo loo baranayo as a home of man inuu yahay gurigii ummadda maanka bini aadamka juguraafigu waa barashada ama waa cilmiga barashada ee dhulka oo loo baranayo inuu yahay gurigii markaasi maxay ummadda juguraafi waa is the study of the earth waa barashada sidoo kale dhulka and everything on it iyo wax kastoo ku guda jira waxaa la baranayaa juguraafiga lagu bartaa ardayay dhulka iyo wax kasta oo ku guda jira dhulka ha oo noole iyo ma nooleba ah wax kasta oo dhulka ku guda jira oo uu ka kooban yahay dhulku iyo ciddii ku dul noolba iyo ciddii ku hoos noolba dhulka ayuu ka hadlayaa iyo wixii ku nool geography marka laga hadlayo it is also involves waxa uu inta badan quseeya the study of the places in markaasi lagu barto places meelaha and the relationships iyo xiriirka between the people u dhexeeya dadka and their environment iyo deegaankooda deegaanka baayada ay ku nool yihiin iyo markaas xiriirka ka dhexeeya bini'aadamka iyo meelaha ayaa lagu bartaa geography-ga sidoo kale weli definition-ka isiinu ku jirnaaye waxaynu kala oolan karnaa erayga doontaabaad qaadan kara statement-ka doonto hadalka doontee macneynaya geography-ga ama dhammaan wadooda qaadan kartaa ama kii ku fudud baad qaadan kartaa ardayay ama labadii ku fudud baad qaadan kartaa dhammaantoodna waa wada fudud yihiin geography was the study of the earth's landscapes waa barashada muuqaal duuleedka dhulka people dadka places meelaha markaasi an environment iyo deegaanka intaasi waxaynu halkaa waxaynu ku haynaa afartaasi waa exactly waxaynu ku qeexnay dhammaantood waxaynu ku qeexnay and what is the geography ama geography-gu waxa uu ku saabsan yahay sidoo kale waxaynu u gudbaynaa geography-gu waxyaabaha uu ka hadlo iyo meelaha uu ku saabsan yahay inta aynu hadda gelayno geography inta badan describes wuxuu sharaxaa the physical muuqaalka guud physical marka laga hadlayo waa muuqaalka guud ee arlada and human aspects iyo dhinacyada bini'aadamka of life on the earth ee nolosha dhulka ay ku leeyihiin dhinacyada nololeed ee dhulka iyo muuqaalka guud ee dhulka ayuu ka hadlaa oo sharaxaa sidoo kale geography risku hadaba dadka iyagu geography-ga barta explore waxa inta badan sahamiyaan bot oo ay markaasi baaraan bot of physical properties dabeecadaha markaasi guud of the earth's surface ee dhulka dushiisa and the human societies spread across it iyo bulshooyinka markaasi ku fidsan ee dhulka dushiisa ku qaarba ay meel ku nool yihiin ayay ka hadlaan inta badan oo ay maadaaba geography-gu quseeyo intaa cidda geography-ga baratana intaas ayay markaasi maxay daraaseeyaan oo aqoontooda iyo markaasi maxay cilmiga u leeyihiin ay ku markaasi maxay ay dhinacyo badan iskaga taagaan oo ku eegaan kuna sharaxaan geography-ga laftiisuna sikis waxa uu inta badan raadinayaa to understand inuu markaasi maxay
fahmo where things are found meelaha laga helo waxyaabaha are found waxyaabuhu waa maxay waa wixii dhulka dushiisa iyo wixii ka jira ee amaliyada waxyaabaha soo noqonaya marka su'aal buu isweydinayo oo marka iska weydinayo why they are there maxay halkan u yihiin halkan maxay waxan u yihiin ayuu falanqaynaya and how they develop iyo sida ay markaas maxay u horumareen halkan ugu tadawurka ugu sameeyeen and change of a time iyo isbeddelka markaas maxay ku dhacaya arday waxaan u soo gudubnay waynu eegaynaa su-aashan oo noqonaysa why should we study geography geographiga maxaynu u baranaynaa waa maxay sababta aynu geographiga u baranaynaa maxay tahay halkan aynu ku eegaynaa waxay tahay geography provides a way to discover waxa aynu ka helaa geographiga nidaam ama hab aynu ku ogaano aan organize kuna nidaamino information regarding many aspects of the world xogta markaasi la xidhiidha wejiyada adduunkan aynu ku noolahay kaasi waa kaa ka labaad waxa uu daahfuraa earth surface dhulka dushiisa it explores earth surface waxa uu daahfuraa dhulka dushiisa and the processes iyo nidaamada that shape it iyo hababka uu qaabaysan yahay u nidaamsan yahay qaabka dhulka iyo dushiisa ayuu daahfuraa geographiga taasaa keentay in geographiga la barto aynu baranno oo isku baranno deegaankeenna iyo innaga iyo noolaha kale ee markaas ka mid kaba geography also examines waxa uu baaraa the people of the world dadka adduunka ku nool habdhaqankooda iyo dabacadahoodu baadhaya their cultures dhaqankooda kala duwan economics dhaqaalaha and the complex relationship iyo xidhiirka isku jira between ee u dhexeeya people and their environment dadka iyo deegaankiisa ayuu ina siinayaa inaynu markaasi maxay ku ogaano geographigu oo uu markaasi baadhaa oo markaasi aynu u baranaynaa inaynu baranno the study of the geography barashada geographigu gives us waxay ina siinaysaa the knowledge of the location of hills cilmiga madaldhaca kuraha mountains buuraha rivers webiyada deserts saxaraha plains bananada plateaus dhulka taagan ee turugyada loo yaqaano inta badan taaga in a different places of the earth ee ku kala yaala meelo kala duwan oo adduunka ayaynu ogaanaynaa mid kasta oo markaasi geographiga lagu baranaya waxaa kaloo lagu baranaya uu taasi raacinaya the cause of their formation sababaha ay u abuurmeen and the distinctive features muuqaalada kala duwan of their formation ee abuuritaankoodan iyo habka ay u abuurmeen sidaynu ognahay waa waxyaabaha juquraafigu ina barayo ee aynu markaasi maxay ka baranayno to understand saynu u fahno baynu u baranaynaa basic physical systems dabeecadaha markaasi maxay systemska ama nidaamada guud bayska ama salka nidaamada guubdaad affect everyday life ee saamaynta ku leh nolosh maalmeedka such as sida earth's sun relationships xidhiirka ka dhexeeya meeraha iyo qoraxda cadceeda inuu helo water cycleska wareegga biyaha ee ah mar inay evaporationki u baxayaan inay adkaanayaan condensation then precipitation and winds daily windska markaas maxay iyaguna dhacaya different directionska ku kala imanayo ee daily lifeka waxaasoo dhan waxaynu ku baranaynaa maxay waa sababaha aynu baranayno geographiga inaynu ogaano waxaynu kale u baranaynaa ugu dambeeya to develop inaynu horumarino a mental map personal map inaad haysato of your community bulshadaada ka hayso oo aad adigu create garaynayso oo aad markaasi concept-kaas iyo fikirka mental map waxaa loo yaqaanaa personal map personal map-ka markaasi qofka uu inuu maskaxdiisa iyo qalbigiisa inuu yahay qof u tababaran inuu samayn karo qorshe banayn map markaasi maxay daily map oo ku saabsan markaasi maxay meesha uu ku nool yahay gobol gobolka guud province regionka territory or country qaarad iyo continent and the world intaaba inuu markaasi maxay personal map aad markaasi mental map aad markaasi ka haysato iyo qorshe markaasi maxay qorshaha uu leeyahay waxaynu soo gaadhnay ardayay geography perspectiveska mawduuca geography perspectiveska waa dhinacyada geographigu wax ka eego haddaba baynu soo koobaynaa maadaama uu yahay xiisad barowda oo aada u ballaadhan
oo dhulkii iyo wixii ku hoos noolaaba ka hadlaya haddaba marka halka meelaha markaasi maxay waxa loo yaqaan geography perspectiveska waa aragtiyaha meelaha uu geography-gu haddaba wax kaga geographic perspectiveska markaasi meelaha uu geography-gu wax kaagayo waxa weeyaan marka aan leenahay geographic perspectives waxaan ku sharaxnaa a way to understand waa habka lagu fahmayo topic mawduuc or an area ama ag using iyadoo la isticmaalayo marka laba dhinacba la isticmaalayo two perspectives baa jira geographic laba dhinac oo wax ka eego spatial spatial means waa space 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 waxa weeyaan two perspectives of geography two perspectives of geography are two perspectives of geography of geography are when learn high special perspective special perspective labada dhinac ama labada geographic wax ka eega waxa weeyaan waa cow special perspective laba ecological ecological perspective inuu ka eego dhinaca meeleed iyo inuu ka eego dhinaca degaan ahaaneed special markaynu leenahay macnaheedu waa maxay waa space inuu ka eego markaasi maxay meel space iyo inuu ka eego maxay ecological oo ecology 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 arday waxaynu naqanaa cilmiga barashada deegaanka iyo noolaha markaasi maxay ka dhexeeya ku dul nool deegaanka labadaas ayuu markaasi maxay ka eegayaa labada dhinac ee geographic-gu markaa wax ka eega waxa weeyaan waa labadaa macnaheeduna waxa weeyaan waa maxay waa habka aynu ku fahmayno mawduuc ama aag inagoo isticmaalaynaa special physical features meeli muuqaalka guud ee ay leedahay an ecological relationship iyo xidhiirka ay wadaagaan deegaanka between ee u dhexeeya living kuwa nool and non-living elements labadaas wax keegaya muuqaalka meesha iyo noolaha ku nool xidhiirka ay leeyihiin labadaasi waa labada aragtiyood ee geographic-gu uu inta badan ka galo marka uu ka hadlayo dhulka iyo macnihiisa guud ee markaasi maxay aynu soo sheegnay geography yaris have different perspectives to frame dadka geographic-ga ahina waxay leeyihiin aragtiyo ama muuqaalo kala duwan si ay u qaabeeyaan to frame their understanding fahamkooda of the world ujeeddada laga leeyahayna waa in la qaabeeyo markaasi maxay fahanka adduunyada marka labadan albaab baa laga gelayaa labada albaab waa kuwe waa special perspective and ecological perspective as we have mentioned above sidaynu ardayo ku soo xusnay xagga sare these perspectives are as follows these perspectives are as follows waa sidan soo socota special perspective and ecological perspective labadaba waynu soo macnaynay oo waynu soo sheegnay waxaynu ardayay gaadhay waynu eegaynaa ciwaankan odhanaya relationship between geography and other subjects waa xidhiirka waa the relationship between geography and other subjects waxaynu ognahay in geography-gu sidaynu soo xusnay uu yahay xiisad ballaaran oo xidhiir la leh dhammaanba subject-yada kale ee lagu qaato iskuulka sidaa awgeed xidhiir lale markaynu leenahay xiisad kastoo iskuulka lagu soo qaato iyo geographic-ga waxa ka dhexeeya waxay wadaagaan oo xidhiira waxaynu haddaba isweydiinaa su-aal odhanaysa what is the relationship between geography and other subjects waa maxay xidhiirka ka dhexeeya geographic-ga iyo xiisadaha kale ama markaasi maadooyinka kale ee iskuulka lagu dhigto ee iskuulada lagu dhigto ama aynu baranno xidhiirkaasaynu eegaynaa the relationship between geography and other subjects are xidhiirka u dhexeeya geographic-ga iyo maadooyinka kale waa xisaabta cow mathematics and geography relationship baynoogu horeeya waa maxay xidhiirka ka dhexeeya xisaabta iyo geographic-ga say noqono mathematical techniques are used waxaa la isticmaalaa nidaamo ama farsamooyin xisaabeed ayaa loo isticmaalaa in drawing graphics geographic-ga marka laga hadlayo in la sawiro graphics by charts and mathematical formula qaacidooyin xisaabeed are used in geography ayaynu geographic-ga u isticmaalaa to calculate si aynu u xisaabino
distance masaafooyinka marka masaafada xisaabinno intay meel meel u jirtaa way noo ognahay waa inuu qaadanaa xisaabta geography lagu qaataa area marka inuu xisaabinaa ba kamida population density ga marka dadka iyo rubnaantiisa ama cufnaantiisa la xisaabinayo formula xisaabeed ayaa intaaba loo adeegsadaa halkaas taasi waxay na tusaysaa in xiriirkaas ay leeyihiin geography iyo mathsku oo xiriir la leeyahay geography markaas maxay xisaabta xisaabta history and geography and relationship ka xiriirka ka dhaxeeya geography iyo taariikhda sidee loo ognahay history uses geographical tools history ga waxaa loo isticmaalaa qalab markaas juqraafiyadeed ba isticmaasha qolada historyga dhigta like maps sida maababka isticmaalaan charts ba isticmaalaan aan graphs dhamaan waa xariiqihi wax lagu wada tusayo dhulka lagu tusayo iyo waxyaabaha la midka ba la isticmaalaa to show say muujiyaan where basifantis meesha ay dhacdooyinkii hore took place ka dhaceen dhacdooyinkii hore iyo dadkii hore noolaa sidii ay u soo noolaayeen boqortooyinkii soo jiray marka ay muujinayaan maababkaas ay nasiiyaan qolada historygu waxa maabka iyo chartiskana waxa iskala geography such as the movement of the people marka ay noo sheegayaan markaasi dadka iyo movementkiisa socodka dadku dhulka uu ka yimi inta baas ee hore tusaale ahaan waxa la yiraahdo Soomaaliland waxay ka soo bilaabantay ka timi gobolka Sanaago bari bay ka yimaadeen dabadeedna way soo socdeen oo ilaa iyo bay yimaadeen maxay galbeed waa kuwa xaqa ku aasan odayaasha markaasi lagu abtirsaday isirka aynu ka soo jeedno ee Soomaaliland ay ka soo jeedo marka movementka markay muujinayaan ee shaqiyadiina tusayaan qolada historyga dhigta waxay soo qaadanayaan markaasi maababka iyo xariiqa history and geography sidoo kale wali isagay ku jirnaaye historyga marka lagu sharxayo ardayo dhilis waxay la macaamishaa lagu yado with the people's way of life nolosha dadka in the past ee markaasi maxay dadkii hore and the present if and the future they don't iyo mustaqbalka ay saadaaliyaan waayahay geography attempts hadaba geography gona wuxuu isku dayaa to understand inu fahmo how the present of the physical features sida ay yihiin muuqaalkan guud ee maanta inay place meel leedahay half influence iyo saameynta markaas ay ku leedahay the people's way of life deegaankan dabiicigan iyo muuqaalkan iyo noloshan meesha ka jirta nolosha ay ku saameynta ay ku hayso hab nololeedka dadka ayuu geography gona markaas maxay isku dayaa inu fahmo that is the relation is between the geography and history nagas ardayo waxay noogu xiga ardayo waxay noogu xiga geography and biology xisada geography iyo biology ka xiriirka ay leeyihiin geography agas blindness geography wuxuu sharaxaa the distribution of organisms ka baahsanaanta noolaha of aan factors iyo qodobada influence in saameynta ku leedahay distribution baahsanaanta of the earth surface waxaana nolosha iyo ka hadla iyo wixii nool biology-ga geography-guna marka taas oo sharaxaa taasina waxaynu tusaysaa xiriirka baynu ka qaadanaynaa ka baranaynaa geography-ga iyo ka dhaxeeya biology-ga waa si kooban dhamaantood si kooban baynu u sheegaynaa laakiin way ka ballaaran yihiin oo intanaynu ku qeexayno kaliya maaha arday inaynu saa u fahnaano waa muhiim geography and physics saa iskuulka ku aragtaan oo kale geography iyo physics ka maxaa ka dhaxeeya geography uses wuxuu isticmaalaa ee barometer waa qalab wind gauge thermometer which are instruments kuwaas oo dhammaantood ba qalab developed uu horumariyay ama uu soo saaray ba physics aqoonyahan physics ka yaqaana ayaa intaas oo dhan soo saaray oo xiliirka taasina ka dhaxeeya markaas geography iyo history-ga maadaaba geography uu isticmaalo qalabka geography and chemistry geography iyo chemistry-ga maxaa ka dhaxeeya geography applies wuxuu ku takhaluqaa chemistry in studying chemistry-ga marka lagu baranayo chemical compositions chemistry-ga oo aynu ku naqaano chemical compositions-ka isku jira and chemical changes isbeddelka chemical which take place kuwaas oo markaas maxay ka dhaca in soil and rocks kuwaas dhamaan chemical composition ka chemical changes ka waxaan ku naqaanaa chemistry ga geography-guna wuu ka hadlaa wuxuuna markaas leeyahay oo uga hadlaa xaaladda marka ciidda iyo la tijaabinayo dhagxaanta iyo waxyaabaha la midka okay ee labkaas markaas noocaas geography and agriculture geography
studies waa xiriirka ka dhaxeeya beeraha iyo juqraafiga. Juqraafiga waxaa lagu bartaa farming systemska, nidaamka beeraha, beer qodalada, distribution iyo habka ay ugu baahsan yihiin and factoriska qodobyada u baahsan yihiin ee dhulka ugu kala qaybqaybsan yihiin weeyaan theory distribution ee meelo ugu wanaagsan yihiin markaas meelaha ku wanaagsan beeraha iyo waxyaabo la midka and factors affecting farming activities iyo waxyaabaha saameynta ku leh markaas maxay shaqooyinka beeraha ardayey markaas xisadeenii koobaad ee halkaas ino joogaysa waxa idin digay anigoo ah markaas Axmed Cilmi Cawad ee intaan ku kulmayno xisadan xisadeeda alxamdulillaah wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا wax laga waraabsho waxaan ku warwareyna wadankiina waxu barta wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiis wahsinino waawan mayno warwareegi mayno